kulanti wanaagsan daawadayaal dhamaantiinba halkani waa televisionka Universal Studio oo ku leeyahay magaalada London ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray wararkayaga waxa ugu waayeen Ra'iisul Wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya xubna ka tirsan golaha wasiirada ayaa booqday dadkii shalay ku dhaawacmay qarxii lala beegsaday hotelka Makka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho dadkaas oo ku jira isbitaal ku yaala magaaladaasi baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa uu gabi ahaanba diiday amaba uu dib ugu celiyay xukuumadda Soomaaliya hindise sharciyeed hay'adda badaha Soomaaliya Saladin iyo Cuqaal iyo xildhibaano reer Soomaaliland ayaa cambaareeyay falkii shalay lagu weeraray gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga kulmi ee Maxamed Kaayn Axmed ilaayaa naxariista Sahal Macalin Ciise oo ka tirsanaa abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa maalintii shalay ku geeriyooday magaalada London magaalada Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyay toddobaadka farshaxanka dalka Jabuuti iyadoo lagu soo bandhigay farshaxanno fara badan waxaana ka qayb galay daawashada farshaxankaasi dad badan oo Jabuutiyana wafdi ka socda koonfurta Kuuriya oo warkacayo safiirka waddankaasi Kuuriya u fadhiya Itoobiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka ku dagaalamaya gobolka Shabeellada dhexe inay dagaalka joojiyaan waxaana ay sheegtay in ay dhigayso gogol nabadeed oo lagu soo abmeerayo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellada dhexe intaas waa qodobada warka ugu waaweyn balse intaan u gudbin isagoo fidsan qadar yar xayeysiina Ra'iisul Wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubna ka tirsan golaha wasiirada dawladdaasi ayaa booqasho ku tagay isbitaalka Madiina ee ku yaala magaalada Muqdisho iyadoo booqashadaasi ay ku saabsanayd inay booqdaan dadkii dhaawacyadu ka soo gaaray qarxii maalintii shalay ka dhacay hotelka Makka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho isagoo Ra'iisul Wasaaruhu qof qof u arkay dadkii dhaawacyada ahaa ee isbitaalkaasi ku jiray wariyaha halkaan nooga soo warama Cabdi Axiis Okay ayaa warbixinta noo soo diray booqashada Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku tagay isbitaalka Madiina waxa ugu kurgalayay xaaladaha caafimaad oo ay ku sugan yihiin bukaanada dhaawacyada ay ka soo gareen qarxii habeen ka hor ka dhacay hotelka Makka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho Cabdi Farax Shirdoon Saacid Ra'iisul Wasaaraha dalka waxa ku weynayay booqashadiisa wasiirada wasaaradaha warfaafinta adeega bulshada iyo xubna ka tirsan xafiiskiisa waxaana Ra'iisul Wasaaruhu oo mid u kormeeray qolalka ay jiifaan bukaanada dhaawacyada ay soo gaareen iyadoona Ra'iisul Wasaaruhu warbixin uu ka dhageystay maamulka isbitaalka Madiina Ra'iisul Wasaare Saacid oo warbaahinta kula hadlayay isbitaalka Madiina ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay xaaladaha caafimaad ee bukaanada ay ku sugan yihiin waxaana uu Ilaahay ugu baryay in uu ka bogsiyo dhaawacyada soo gaaray waxaan soo booqanay intii dhaawaca ahayd baanu qololkoodii ugu tagnay xaaladoodu ilaahay mahadiisa in badan oo kamida way fiican tahay in kamida oo liidataana waa jirtaa ilaahay caafimaad baan degdeg uga baryayna Cabdi Farax Shirdoon Saacid Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadiisa ay dagaal la gali doonto ururka Al-Shabaab oo sheegtay weerarka qarxii habeen koor ka dhacay hotelka Makka Al Mukarrama ee magaalada Muqdisho waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii wadi doono la dagaalanka argagixisada anna hubno inaan ku guuleysan doono insha allah allaha waqtiga noo soo kordhiyo dadka iyagana si joogto ahaanu ula qaybsan doonaa wixii xanuun ah iyo wixii jira oo dhan waa mahadsan Ra'iisul Wasaare Saacid oo booqashadiisa sii wata ayaa tagay hotelka Makka Al Mukarrama oo ah hotelka uu qaraxa ka dhacay waxaana uu warbixin ka dhageystay maamulka hotelka Cabdi Farax Shirdoon Saacid Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku bogaadiyay horumarka ganacsigooda waxaan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhiiriday duruuftu ayadoo weli sii adag tahay walow aan hubo maalinba maalinka ka dambeysa inay soo hagaagayso oo ku dhiiriday inay dalkooda maal gashadaan oo hantida sidaan u quruxda badan ay ka dhistaan oo xamar ka dhigay magaalooyinka caalamka
oo sida macquulka ah loogu noolaan karo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay dugsiga waxbarashada 20 September oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho waxana ra'iisul wasaaraha ardayda oo ku jirta fasalada dugsiga mid mid uu gacan qaaday isla mar ahaantana kuraasta uu la fariistay kula bogaadiyay in ay sii wataan hawlaha waxbarashadooda Abdulaziz Ibrahim Ahmed Okay TV Caalamiga Universal magaalada Muqdisho magaalada Muqdishana waxaa lagu soo gabagabeeyay shirweynihii horumarinta caafimaadka iyadoo lagu soo waramayo shirweynahaasi inuu ku soo beegmay xilli duruufo adag ee ka jiraan dalka Soomaaliya waxana la sheegay in goobaha caafimaadku ay waxyeelo baahsan soo gaartay wariyaha iyaga Xaniix Haaji Maxamed ayaa warbixintan naga soo dirtay magaaladaasi iyadoo gudaha magaalada Muqdisho uu ku soo gabagabowey shirweyne qaran oo lagu horumarinayo caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa waxa jira dhibaatooyin kala duwan oo hadda heysta xarumaha caafimaad ee ku yaala dalka ka oo aheynaysan heysana hay'ada caawiya isbitaalada ku yaala dalka madaxda dawladda Soomaaliya ayaa shirkan ka sheegay in ay u qabteen in wax badan laga bedelo baahidaasi jirtay waxana ka mid ah Dr. Fadumo Sheikh oo ah dhaqtarad ka howlgasha isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Burco waxay ii sheegtay in shirkan ay kaga soo qayb gashay in wax badan ay ka kororsato laakiin waxaan jeclaan lahaa hadda awoodda aad isiisay inaad ila hadashid inaan saxo qalad xalay dhacay markii la soo saaray barnaamijkii ku saabsanaa shirkan in la yiri inaan ka socdo maamulka Soomaaliland taa waa qalad waxaan rabaa inaan saxo aniga kama socdo maamulka Soomaaliland waxaan ka socdaa Soomaaliland waxaan ka socdaa Togdheer waxaan ka socdaa magaalada Burco waxaan ka socdaa Mandhee Health Center marka aniga dhaqtarad Soomaaliye oo dad Soomaali meel walba ay joogaan waajib ka saaran yahay ayaan ahay shirkan waxaan u imid sida dhaqtarnimo aniga siyaasi kama shaqeeyo siyaasina ma rabo in la igu shaqeysto ninka kale markuu soo gabgabowey shirkan ayaan wax ka weydiinay madaxa caafimaadka qaybta caruurta ee isbitaalka hooyada dhalaanka ee Banaadir waxa ay noo sharaxaysaa waxyaabaha shirkan uu ku soo kordhin karo xaaladda caafimaad ee ka jirta dalka caafimaadkeena baahi badanaa ka jirta shirku laakiin wuxuu noqon karaa bilow fiican oo dhaqaatiir badan oo meelo kala gadisan jirta ay isku arkeen caara badan lagu aruuriyey taasna waxay noqon doontaa haddii mustaqbalka la fuliyo in wax laga bedelo waxyaabaha ugu muhiimsan oo in dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid ah dadka gudaha joogay oo ka shaqeynaya magaalada Muqdisho iyo gobollada waxaa ka mid ah dad dibadda ka yimid oo waqti badan hore ugu dambeysay kuwa shaqo ku lahaa oo markasta imaan jiray intaba iyo wasaaraddii oo ayadana dhexdhexaadka ahayd oo loogu talagalay inay ayada arrimaha caafimaadka fuliso oo ayadana meesha qayb ka joogtay marka laba wax waa tarayaa wasaaraddu waxa uu yahay experience oo inay aragto dadka shaqeynaya fikraddoodii kadib sidii ay wax ugu dhisi lahayd maxay ahaata professionalka waxa uu tarayaa inay ayaga isku imaadeen oo ay naftirkooda is wareysteen kadibna la arkay intee la maraa maxaase laga qaban karaa aan Xaaji Maxamed Universal TV Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gabi ahaanba dib ugu celiyay xukuumadda hindisa sharciyeedkii hay'adaha badaha Soomaaliya warbixin arrintaas ku saabsan wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa Muqdisho nooga soo diray xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta dib xukuumadda ugu celiyay hindisa sharciyeedka dhisidda xarunta daraasaadka khayraadka badaha Soomaaliya kaasoo ay wasaaradda khayraadka ay horgeysay xildhibaanada golaha shacbiga kulankan ayaa maanta waxaa shirgudoominayay gudoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawada isagoona ugu horreyntii mudanayaasha u sharxay ajendaha kulankii maanta intaasi kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyay wasiirka ku xigeenka wasaaradda qaraadka dalka Saciido Xasan Ismaana si ay mudanayaasha ugu hor aqriso hindisa sharciyeedkani لكن أنا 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 أنا
qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kala fadhigii maanta ayaa ku celiyeena indhisa sharciyadka dhisidda xarunta daraasadka kheyraadka badaha Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in indhisa sharciyadkani laga hor aqriyo baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya dhinaca kalena waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan gudiga xuquuqul insaanka baarlamaanka isla markaana uu hoggaaminayay gudoomiye xigeenka koobaad ee baarlamaanka Mudane Jeelani Nuur Ikra kuwaas oo magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium-ka ay kaga soo qayb galay shir looga hadlayay xuquuqul insaanka Jeelani Nuur Ikra ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan kadib markii ay soo cagadhigatay diyaaradii ay siday taasoo ku saabsanayd ahayd shir aqoon kororis oo loo fidiyey Soomaaliya iyo Uganda isla markaasna aan kaga soo faa'iidaysanay shirkaasi iyadoo ka baxsan aqoon kororisiga inaan soo aragno guddiyada mataqaanaa baarlamaanka wadamada Yurub gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda, guddiga horumarinta, guddiga mataqaanaa difaaca iyo guddiga xuquuqda insaanka. سلمان جمال سعيد تي في عالمي يونيفرسال مجلد مقدشو حكومه الصوماليانا وها اي اوغو باقده ددكا كو تغالميا غوبلكا شبيلدا دخي ان اي دغالدا جوجيان سدا سو كليها حكومه وها اي شيكتاي ان اي قبان دونتو غوغل نبادد او لوغو سو افجرو خلافاتك اي ديباتويان كا جيره غوبلكا شبيلدا دخي وربين ارنتاس كو سابسن وريها ايغا عبد الله احمد نور kulankan oo ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda ugu horeeya wasiirka wasaaradda Xilibaano iyo maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa looga hadlay dagaal beeladii toddobaadkii u dambeeyay ka dhacay deegaanka ku yaala bariga magaalada Jowhar kuwaasi oo salka ku haya muran la xiriira dhulkii warshadii sokorta ee Sanaa oo ahantii dawladeed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dawladda Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeen sheegay in dawladdu ay dareyso baaq nabadeed oo ku aadan in haba joojin ay sameeyaan dhinacyada ku dagaalamaya deegaanadaasi isla markaana si degdeg ah loo kala qaado ciidamada soo fadhiya wuxuu wasiirku ugu baaqay dhinacyada haysta waxgaradka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo ciidamada dawladda iyo kuwa amisom inay si degdeg ah u kala dhex galaan dhinacyadaasi haba joojintana ay hirgeliyaan waxaan ka codsanaynaa dhamaan qaybaha kala duwan in habada si degdeg ah loo joojiyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan kuwa dadka dagaalamaya ehelka ahna waxaan u soo jeedinaynaa in xabad joojintaas ayada ay u howlgalaan u istaagaan hay-adaha kala duwan ee amniga ee meesha jooga haddii ahaana ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Amazon ayagana sidoo kale waxaan faraynaa inay xabad joojintaas hirgelinteeda ka shaqeeyaan oo reer xiriiro aan la yeelanay maantaba waxay bilaabeen inay kala dhexgalaan meelihii dagaaladii ay ka jireen dhinaca kale wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale dawladdu ay diyaarisay gogol nabadeed oo loo dhigayo dhinacyada ku dagaalamay deegaanadaasi ugaashaasi oo arrinteeda loo xilsaaray guddi ka kooban saddex qaybood kuwaasi oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaan qabo sidoo kale isla garanay in wada hadal degdeg ah iyo wada xaajood iyo dib u heshiisiin shir ah la isugu yimaado oo la soo keeno dadka walaalaha isdiiday iyo in alla inta sama jecla ah ee ka qayb qaadan karta arrinta ayada ah waxaan rajaynaynaa fuujiga hore ee wadahadalkaasi inuu magaalada Muqdisho uu ka dhaco feyskiisa dambena uu ka dhaco gobolka oo la tago dhammaan meelaha lagu diro dhan dadkii la nabadeeyo oo la walaaleeyo intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeelaha Dhexe iyo maamulka gobolkaasi waxayna ayideen hadalka wasiirka iyagoona sheegay inaanay shacabka gobolkaasi la isugu dari karin olaado iyo dhibaatooyin ka dhashay fatahaadaha uu webiga ka sameynayo deegaanada hoostaga magaalada Jowhar wixii dhiman rabo waa dhinteen wixii dhaawacmin rabo waa dhaawacmeen wixii barakici karo waa barakaceen maadaama xilli abaar ee biyo fatahaadi dadka halageeyeen ay la tacaalayaan ee ay ku dhibaataysan yihiin haddana inay ugu darsoonto wax la yidhaahdo xabad iyo barakac waa nasiib darro waxaa muhiima marka
شركة جرائد قيبتي سأقومهم سن أوياي إن الجيل يباق ولا جرا مد حكومة ذات مد معمول مد محل هذا قوله حلوان هذا أما حلوان هذا كسر الجيل قبل كاس باق ولا جرا أو حبة جوجنا يلون حبض الجوجين حلا مهلكا باقنا يا كسو هذا يا حل دباتوين نعبنا هذا نمدا هاي كجران ديقانا دورا وهوسي ما هذا مقال هذا جوهر كواسي وكذا شيء فتهاد وبيغا شبه اللو كسمي ديقانا هذا مقال هذا سيوستقا عبدالله يحمد نور يونيفرسال تي في سلادين عقال يا حل دبانا كترسانا سومالي لانا يا وحا لقوسو ورابيا إن اي شاقين اما واي عمباريين falkii weerarkii loo geystay gudoomiye ku xigeenkii koowaad ee xisbiga kulmiye maxamed akaahin ahmed warbixin arintaas ku saabsan wariyahayaga abdulrashid abdulwahab xuseen ayaa hargeysa nooga soo diray kadib markii maalintii shalay saddex nin oo hubaysanay ay soo weerareen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye maxamed kaahin ahmed ayaa waxa maanta falkaasi lagu la kacay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbigaasi waxa lagu xumaado ku tilmaamay qaar ka mid ah salaadinta Soomaaliland xuqaal xildhibaano wax garad iyo waliba mas'uuliyiin kale salaadintaas oo shir jiraayd maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen dadkii falkaasi geystay waxaana ay xukuumadda Soomaaliland ka codsadeen inay sida ugu degdeg badan leh u soo qabato dadkaasi sharcigana u horkeento warreena waxaa shirkaasi jiraayd ka hadlay Chief Aqil Daahir Hussein Cigaal iyo Aqil Aadan Gaxnuug Cali waxaanu leenahay aadan raaligelin uga baxayna arrinka boqolkiiba boqol maanu ka wada xumaanay dadkan waanu ka raali gelinaynaa ninkii madaxdaana waanu ka raali gelinaynaa heerkoodina waanu ka raali gelinaynaa Soomaalina waanu ka raali gelinaynaa waxaanu leenahay arrinka waanu ka xunnahay waxa la waxaanu ka qaban karnaa waxaanu kala hadlaynaa ma jiro tabagal baanu ku sameynaynaa wuxuu xakiimid waanu raadinaynaa xukuumad iyo dawlad baanu leenahay dawladdu waxaanu leenahay tabagal ku sameeyso arrinkaasi wuxuu ku yimid annagoo ku garab taagan waanu ka raali gelinaynaa ninkii arrinkaas ku dhacay oo ahaa maxamed kaahin mujaahidkii ugu weynaa Soomaaliland ee ahaa ninka qiimaha leh waanu ka raali gelinaynaa waanu halkaanu ka raali gelinaynaa reerkii uu ka soo jeeday dhammaan waanu ka raali gelinaynaa agaasta kalena waxaa isna shirkaasi jiraayid ka hadlay suldaanka guud ee beelaha dega waqooyiga galbeedka iyo waliba gobolka saaxil suldaan xasan suldaan cabdiraxmaan suldaan cabdillaahi mid waxaan leeyahay mujaahid maxamed kaahin gudoomiye ku xigeenka abti waxaan leeyahay alxamdulilah cala salaamak alxamdulilah cala salaamak baan leeyahay abti waanu ka xunnahay waanu ka xunnahay baan leeyahay abti arrintaasi birmageydaa tahay raggii qarankan u soo dhintay baa tahay maanta ina arrimahaasoo kale annaga xaggayga kaaga yimaadaan aad iyo aad baan uga xunnahay tallaabada ku habboon ee nidaam ee dhaqan ee sharcina waa ka maraynaa ummadda kale Soomaaliland waxaan leeyahay waa koowin laba maaha falkan wuxuu ahaa fal lagu wiiqayo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo qarankan marka kiisii ugu sarreeyay karaamada lahaa sidaasoo kale loo soo tiigsado waa si yacnihii wixii aynu ku naaloonaynay ama aynu ku faanaynay ee nabadgelyada ahaa ee kala dambaynta ahaa inay meesha ka baxdaa lagu talagalay waxaan leeyahay ha laga digtoonaado tani dhacday tallaabo adagna waa laga qaaday qabiil ahaan iyo qaran ahaanba waa laga qaaday aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu dhammaanba cambaaraynaynaa falkii shalay soo halkan ka dhacay annagoo cambaarayn khaliyan aan ku joogaynin xilka weyna waajibaadka halkan naga saaran ee maanta la soo kiciyey qabiil ahaanna aanu ka hawlgeli doonno kuna jirno ilaa shalay baadigoobkii iyo hawshii meel fiican ay wax noo marayaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu shacbigayga aanu jecelnahay u sheegaynaa qadiyadaasi inay qorgooyen ugu tahay cabdirashiid cabdiwahaab xuseen tvga caalamiga universal hargeysa magaalada boosaasana waxaa ka furmay shir looga hadlayay siyaasadda nabadgelyada iyo doorashooyinka ka dhici doona puntland iyadoo ay ka qayb galeen dad waxgarada salaadiin iyo aqoon-yahanno warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga maxamed madani ayaa inoo soo diray
شركان العميد والتشيه وايكا قيب غلين وحقرد يسياسيين كسرجيه ده بيلاها ده يوغوالادة بريو سناك بري ايب متلان ايامان ده وحاو كفر من مقالده بوصاصو وحنا شركان لوغاها اللياري ماها سياسة ده ايب متلان غارهان الدور شوين كلافيلا يو انه كاقب سومان متلان هران تساند كعصوبة ينقسو وجهان شركان العميد تفرمي وحا خطبه ده كسرجيه ده قار كمي ده سياسيين تي وحقرد كهي قيب غلي شركة يوسف سعيد مدحي او اي قدوميه او غهري اي بارلمان كبنتلان احنا شر قدوميه الشركة اي اكاها دو جدد اللي يسوق يمي شركان اي شركة لويحو قبل حارو ياهي بإذن الله تعالى شروينة بطلان حالة دي اذا مانتا اي تم بريتو لورا او لغا قولا تشان دونا او دي مهجيسي لغو مقعب ماشا ويحو قبل دقو ياهي او داري غفريا او جتابة كساريا إلا وضا حل كران لكال عرون كرين هدي لكال عرون دي اللي اسكدبت بدونه او ليس سوء عدن دونه او ليس سوء عدن دونه وحاينا كم مغن بقول لك عن تتكلكو هيان وحاينا سوء بحيسة ان بطلان حوضا فرفر يجرو وعن لا يحي ولا لها بطلان هو أبتر سنجري حدنا الشيغي إلي كبحر ولا ليالوين كدبا إيمان إنا وقل بلو ذلقان إنا سيدة الحاين بطيبة مستحيل ياسين عرطان وكمي دا سياسيين تهوري حلالك وغسو وقبت حكومة ديه سومري بنتلان أي الشيغي إن لوبا هيا هاي سيدي اللوغة ودا تشان لها إلا لين تميد ممضا يوغد جيركا بنتلان وعلا أنا وعلا ليالو نبتقليد إنا تكينو نبتقليد إنا تكينو عندي كسوة بعد الدورة شنما إنه تاجر إنه وكم بين ما تك عندك وأنا قلت له ما تكوي وكم تاس وعلى بدل له ودبر دي وجوده كله هذا بس كم بقولنا سيدو حلو دم يا واحد سلامي لكن سيدو حلو نسا واحد عظيم وحلا يا ناس كم بقولين nabadon sidii saalax oo kamid ah wax garadka gobolka bari ayaa ku eedeeyo xukuumadda iminka jirta inay ka gaabisay sidii adeega hormarineed loo gaarsiin lahaa deegaanada ka baxsan laamiga waxaan doonaynaa muddo la beero isku doonta inay noqoto mid xukuumadda dalka gaarsiisa waxa weeye mid ka tarbiyad mudada ay soo baxay si kasta ha ahaatee laamiga kama dhibto anagu waxaan ku dhaaf u dhisnay in dad xukuumadda gaaro in dad xukuumadda gaaro إن عافيماتو قارو إن مرمو بوحيرو بعد واحد إنتي بوحيد وانتي هاي قارو سيكستبها آها تشيركان يا سعوندونا مدلة ببريئة وحانا قبل قوادة شيركان لفلا يا إن لغسو صارو باكو آدنا يا هب منتلان محمد مدينة تيفيق يونفيرسل مقالة دبو ساسو مقالة قال كعينا جنرال عبدالله علي ميري عريس ايا وحو يسوسو تاقيا جاقادا مدحوين نمادا بنتلان ساقو كاقايب قلي دونا ترتن كا دور شوين كا كان يعدون بنتلان دبايا قادا امبا هران تا سند كا سو سعدا وريها يقا ليبان عجيب حاجي ايا مقالة قال كعيا ينوغا صدري ninkii ugu dambeeyay soo taray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland ayaa dana galabto xada waxa magaalada Galkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada Puntland General Abdullah Cali Mir Arays oo xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Puntland iyo dawladda ku meel gaarka ah xafladda uu ku soo bandhigay musharaxnimadiisa General Abdullah Cali Mir Arays ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyaro iyo inta badan shacabka ku nool magaalada Galkacyo inta badan dadkii ka soo qayb galay xafladda ayaa sheegay in General Arays uu xilligan u qalmo inuu ku guuleysto hoggaanka madaxtinimada Puntland sanadka 2014 ka ana aan mas'uuliyad qabanno aniga Arays iyo rag kale oo dhibaatada faraha badan soo qabtay aniga aan qabanno laakiin dadka iyo dalka xanuun badan baa soo maray ma qabo Arays inuu ka sheekeyn karo waxa xabsiga ku soo maray lixdan sano ma qabo inuu ka sheekeyn karo oo uu halkan wajina ka sheegi karo inta uu ninuu jecel yahay isku taagay oo meelkiisa ka tallaabsan جنرال
عبد الله علي مير عريس او سوسو تاغي قبشده خيلكه مدحتنمده بوتلاند ايا قدبدي او كجهديي غوبتا waxa uu ka hadlay muhiimada amaanka iyo sida uu dhisi karo ciidamo xoogan oo wax ka bedela amaanka deegaanka Puntland 10ka bisha 10aad waxaan cadeynayaa awlan aan dhawr jeer hada cadeeyay haddana ku celiya inaan u tagno in sharax madaxweynada Puntland 2014ka waxaan rabaa hadii aan ku kuulisto inaan wadanka wax badan ka qabto wixii la qabteena inaan sii wadno wixii ka dhimanana inaan ku noqono waxaan kale oo rabaa inaan gobolada iyo dadka isu keeno ee dib u heshiisiin waxaanu si yirid loo gaaro horumar loo gaaro ee waxa weeye ay hawshu siyaasadeed ku socotaan doonayaa aqoon badanna wax leeyahay mid waayay aragnimo iyo mid iskuul iyo mid hoggaamiyana waan leeyahay wadanka waan ka soo qabtay waan ka shaqeeyay intaasaan rabeen caday waxaan waxa la rabaa inuu jeedo ka dib yaa dadka oo waxa uu ku dhacay dadaw uu ku gudbo magaalada London waxaa ku geeriyooday ilaahay naxariistii Janaaka waraabiye Sahal Macalin Ciise oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ka tirsanaa hoboladii qaranka Soomaaliyeed waxaana uu maalintii shalay ku geeriyooday magaalada London wariyahayaga Ibrahim Umar Bafo oo jooga magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa noo soo koobaya taariikhda ama taariikh nololeedkii Sahal Macalin Ciise Allah uu naxariistay Sahal Macalin Ciise waxa uu geeriyooday isagoo 62 jir ah waxana uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala Slough oo ka mid ah dalka Britain Allah uu naxariistay Sahal Macalin Ciise waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxbarashadiisana waxa uu ku soo qaatay isla magaaladaasi Sahal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii nabad sugidda ee dalka Soomaaliya isagoo markii dambe uu iska casilay xilkaasi waxana uu weecday dhanka suugaanta Sahal waxa uu sameeyay heesaha aad u fara badan oo murtiyeysan waxana heesihiisa intooda badan uu ku luuqeeyaa fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar aniga waxa uu la fayahay oo toban oo adriga jir walhumay walfeel masuub yahay leey inii ana walfeel weydii kani waa Sahal oo ka dhax muuqda masraxa hoolka shirarka carta ee shirki dib u heshiisiinta Soomaalida Sahal heesihii uu sameeyay waxaa ka mid ahayd heestii Huburow ee uu Xasan Aadan Samatar kaga qayb galay bandhig faneedkii lagu qabtay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan sanadii 1984 magaalada London ayaa abaalmarin lagu gudoonsiiyay isagoo xanuunsanaya Professor Maxamed Sheikh Mukhtar oo isagoo ka yimid dalka Mareykanka ayaa abaalmarintaasi gudoonsiiyay Sahal xanuunkiisa waxa uu ahaa mid aad u dheeraaday laakiin waxa u dhabar adeegtay arintaasi Zainab oo ah aafadiisa hadaba abwaan Cali Iido oo degan Zurich dalka Switzerland ayaa waxaan kula kulmay dalka Holland isagoo ii sheegay inuu sameeyay hees ammaan duco iyo waliba dhiirigelin u leh ooradiisa hadii aan horo tagin ilaahay meel aan yani ha aakhir uu soo noqono hatta in ana marwadii talay haado waliba annaki ku tabno ani adam ilaahay goorado mi arzaqo yani goorado banan sheeno ani adam hadii nin ku weelo isla aanu fada walata hal weel wax ku cunaa ha waxana marwadiisa Zainab ay xaqiijisay maalinta salaasada ay soo aadan in lagu aasi doono magaalada London ee dalka Britain Sahal waxa uu ifka kaga tagay 4 caruur 2 gabar iyo 2 wiil iyo xaas Raahin Umar Baafe wararka Universal magaalada Melbourne dalka Australia magaalada London waxaa ku geeriyooday ilaahay uu naxariistay abwaankii caanka ahaa Sahal Macalin Ciise oo ka mid ah abuurada Soomaalida waxa taariikhdiisa wax ka weydiyay fanaanka caanka Xasan Aadan Samatar oo imika ku sugan waddanka Holland si wanaagsan u yaqaanay oo fanaanka heesihiisa inta badan qaaday Xasan Aadan may maqlaysaa haa waa ku maqlaya hawl inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Sahal Macalin Ciise Allahu akbar dhammaanteena sidaas oo kale Allah u naxariista aanu leenahay fanaan caan oo ahaa abwaan hal abuur badan leh oo heesa badan sameeyey dabcan dad badan oo Soomaaliyeen aad bay u garanayaan adoo soo koobaya taariikhdiisa maxaad nooga sheegi kartaa
أول شيء حسن أديكو مهتم فنانين تا سومالي دا وحكميديهن أسد كا دلك سومالي يقولي هاي أما بوا وعدتكو عام بحين نبض أرمه هذا كلا دوان إنك شقيان وياهن دبر نبتوين بدن أي دلك سومالي كجرا هذنا فنانين تا سومالي يد معروسنا سيدان الله سبحانه عبد تاليل ورسمة أو كتر سنة هو بلدا قرن كا سوماليات أي يسوقنا مجال دا مقدسه كحنونسن فنانين بدن أي سيدا سوكلا دلك دبديس وحيلا بدن أي كسو قرتو أي جنا جودها كسوكان هذنا مجران إن فنانين تا سوماليات أنا عروسنا ميانة تاسي تلاو بحنين حسن حاول وارنتا وبعنتا صوت عبد الله كيم مركي هذا ده ودن كذو بحوار صو صانانا ياي ومعني قف حلقف وحنون سنيو أنا أنت سوادك ود الإعلام فنتي لكن فنانين تقول أرتي وتعناء مسياسر كي مركي اللي بيستيو وحيل كبيرو بده مركي تبقي الأب أكاو كره بس هم كحون غنا مراعيد ده كلا يصو قالون غنا يصير حين تودين مش ما أنت أبو حاضو على صوت ده ما أنا كتحت كنا معناه أنت استأوست من جل الله لقد لك اللقطة الماي وأبيه أفضل ماي معناه ودل إلا سبب الله صلّى معناه وأنكيه الجري دني سركال سلام وها سهل باقي صامري تنضرب قدحين الله محرس وأنم وها أفضل من عجيب وإذن بنا الأخلاق بالآدية إله ومحرس طبيعي تواصل له إله ودي آدي هذا يوم هتسيا كسوح وها حسن آدم سمطر فنان كعان كأه ويسق أوتشوجا waddanka holland aanu la xiriirnay isla markaana aan wax ka waydiinay taariikhdi abwaankii caanka ahaa ee geeriyooday allah u naxariistay sahal macalin ciise maamulka televisionka universal iyo dhammaan shaqaaluhuna sidaas oo kale eelada iyo qoyska iyo dadka soomaaliyeed ay uga tacsiinayaan ilaahay u naxariistay sahal macalin ciise magaalada jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyay toddobaadka farshaxanka iyadoo toddobaadkaasi farshaxankana lagu soo bandhigay farshaxan aad u fara badan وأنا كغيب قلي دد بدن وجبوتي أنا وفرش حن كاسي داوشة دي ستجعل كه وريها يجا هل كان ناقص ورما سجل سعيد أيها النصدرتي تدوات كان وحي هاي تدوات كي فرش حن كدقن كذلك جبوتي وحنا لصوبن دقي على بوين كلا دوون وعذو فر بدن إسلام ركانا فرش حن كلا جسمي يي دوينا عذو فر بدن يا ناقص داوشة تجي جابها لقو صوبن دقي فرش حن داسي كلا دوون ويسقو جرا دقن ماذا كلا دوون يقومي دها كون دقن جمهورية جبوتي هذا أبوان شامع وكمل أبوان إنت ذلك جبوتي إسلام ركانا دقن كعذو حيلر آياتي في جن عالم جا يونيفرسال أشر رحي وحيابي هل كاسي لقو صوبن دقي سعدت كوجا فايد استان بلاد بالعيدا بلاد أبهر بالعيدا كلاح بالعيدا ثم حالعيدا وحن ثم حالعيدا تا وبركي ثم حالعيدا تا سومركيس وويسو يالعيدا تانا ويسو يالعيدا كاو حالعيدا كاس جيب بالعيدا يكوري أم سجام بالعيدا سومعير تا أو كي بالعيدا هو لا سومير يالعيدا كاو حالا يلا كا قال عبالا يلا كا أنا حالا بقول أبا مارك هالوين كل كل كنا أنا سال لك سال رجع كنا بديو هذا أبيو كابا بديو كابا بديو كابا أفر من بعيد على قاعد كريج وين يا سعد كاو حالا يلا كا قاشام بالا يلا كا كم مارك إسا قالوا قالوا له كور بالا يلا كور
awrta kolka ay halowdo ya qorta laga xira awr kolku halaabo ya habeenki la dhageysanaya garadow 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 deeda taa waxa la yiraa qadaad ya la yiraa aleelay baa la yiraa gacanaha lagu fugta taas waxa la yiraahdaa qol xad baa la yiraa nuuc nuucyo badan bay leeyihiin taa waa qudii habuunka maarka tuugu waa dadka waa saxafteedu garad هاي واي سقفتي دوما كوكو فيرين اللي يشتاينا وسقف يعني كاينا هو فريم كي رجع جيس كتشاني دوما يعني فريم طالي وحاس أوردن دي ما هل كان واحد يلاقي فرشحان وهذا فولو نوعية إليهين واحد هل كان يلاقي بطن الأخيس ده كان كينا أو غالي يعني وحاس إن دريا ده لقد دودنا دت كينا وان كوان إليهين وواجب إنه قطعه كل كوا حلين هاي دكان كين درن يضا حلقة دودو سيد يعين حلقة دك ما بحلين حدو در يعي يحدو كورا الحدة يعي يحدو وح شرحات يعي يحدو وح وح والبا وين هذا فر بدر يان وصل دوشة تجاي مركي لصوب تجاي نوعية كل دوان وحياة بعد دكان كل جسم مية يا أو أنت بندتك أيسن مري وكثيرين سيد سعيد فارح إنه فيرسون تي في جبوتي وفد كسعدا كونفورتا كوريا يا وحلاقو صور رمي إن أي جارين دين عادو لدى ديجان كصومالي دا إثيوبيا يدو لقو صور رمي وفد كسعدا كونفورتا كوريا إنه هو جامين يو سفير كا ودن كونفورتا كوريا وفر يو ودن كإثيوبيا وعن هالكاسكو صور دوي مسؤولين كترسان مامول كا كجرا دو لدى ديجان كصومالي دا إثيوبيا ورمينا ريتا سكو سابسن وريا هالكا نوغا صور رمى أيا نبيب أيا نوصو درتي مفتيغني او كوبنا حبنك كالسعودي لامها قنعسيغ بيها عافيماتك وحبرشادا ادل كاسي كونفورتا كوريا ايا وحا هركا عيي سفيركا كونفورتا كوريا اي اوفردي ادل كايتو بيا مودانيا كيم تشونغ وحانا مركي اي كسو ديغيين غرونك دياردها اي غراد ويلوال انترناشنال ايربوت اي مغالادا تكتيغا كسو دوي اي قار كميدا مسوليين تا ديغان كسو مالدا ايتو بيا سيدا وسيركا حافيسك مسيبوين كمدن فاتح محمد فاتح وسيرك عمل جلنتا الديجان كصومالي دايتو بيا مدن عبد الناصر وسيرك حيدين كحفيز كمالي دايو هرمارن تدقالها دول الديجان كصومالي دايتو بيا مدن مباشر دب دراجي هي مسؤولين كلا وفتي انه اوي من الديجان سدا وقع عسل الهاينة لا ما حد نعيدا بيها عافمات كي وحبر شذا اي واحد كلن كان اللقاتين مسؤولين تا وحان وربحين كساب سن حالة الديجان كصومالي إثيوبيا dhinacyada horumarka iyo maamulka suuban uga warbixiyay wasiir ku xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane mubashir dubad raagay waxa sidoo kale ujeedada waftigana ay u yimaadeen ka warbixiyay wasiirka u diyaar garowga iyo koortaga masiibooyinka mudane Fatax Maxamed Fatax runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku soo dhaweynay wafti ka socda safaaradda Kuuriya ee wadanka Ethiopia ku leedahay oo hoggaaminaya safiirka wadanka waxa kamid ah waftiga waxa isugu jiraan qaybaha caafimaadka khuseeyo qaybaha biyaha khuseeyo iyo qaybaha kale ee iskaashiga caalamiga ah khuseeyo ee isugu jiraan runtii waxay eegayeen waxa ugu muhiimsan hadda ay u yimaadeen daaq ko baawur dabdabisa oo magaalada jijiga loo wareejiyo magaalada jijiga inay ka qayb qaadato magaalada jijiga ugu naa horumarka ay sameeyayso guriyaha dhaadheer la dhisaayo dhinac kasto oo iskaashi laga sameyn karo wadanka ay fursada u siinayaan Ethiopia oo dhan inuu regionku qayb ka noqdo waliba priority la siiyo ayay waftigan u yimaadeen sidoo kale waftigan ayaa booqday isbitaalka weyn ee Malas Memorial Referral Hospital ee magaalada jijiga oo iyagu booqday isbitaalkaasi qaybihiisa kala duwan ee uu ka kooban yahay waxaana halka kasi warbixin ku saabsan isbitaalkan ka warbixiyay wasiirka xigeenka xafiiska maaliyadda mudane mubashir dubad raagay waxa iyaguna sidoo kale xaaladda isbitaalkan ka warbixiyay qaar ka mid ah xubnaha ka socday xafiiska caafimaadka ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo iyagu sheegay in isbitaalkan uu dhameeyay isla markaasina uu waqti dhow bixin doono adeeg loogu talagalay sidoo kale waftigan ayaa ku wareejiyay maamulka magaalada jigjiga baabuurka qayb qaadanaya gurmadka degdeg
ah oo noocii ugu dambeeyay waxana la wareegay maajirka maamulka magaalada jigjiga mudane Cabdirasaaq Saxane adaba waftigani oo ka socday koonfurta Kuuriya ayaa waxay tahay markii ugu horeysay ay yimaadaan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyagoo ka qayb qaadan doona horumarka dhinacyadiisa kala duwan yana bibadan tifiga caalamiga ah Universal jigjiga دولت ده سومالیه یه دولت ده کنیا یه دقحوتیگ ادوان که لرادو UNHCR یا وحای کوهشیس کوگارین این قحوتیگ سومالی ده یکون دقن کنیا دیبلوگو علیه ودن کوه ده سومالیا ورمین آریت هستو سابسن وریه یه حمدی محمد کدیه ایا نیرو به ناقصاد رتایی هشیس کن سده گیسوت که ها او ایمان تکل سحیح دین دولت ده سومالیه یه کنیا یه های اده UNHCR یه قحوتیگ ادوان که او سحیحین wasiirada arrimaha dibadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya Fawsiya Yuusuf Haaji Aadan iyo Aamina Maxamed iyo Rauf Mansuur oo ah wakiilka UNHCR ee dalka Kenya waxa goobjoog ka ah madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto waxana sidoo kale ka soo qayb galay wafud ka socotay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya iyo wakiilo iyana ka socday beesha caalamka waxana ujeedada shirkani ahay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya xilliga ku haboon iyadoo loo marayo gabagabadii shirkan ayaa waxaa shir jiraa id wada qabtay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya Fawsiya Haaji Yuusuf Aadan iyo Aamina Maxamed iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya William Ruto iyagoo sharaxay qaabka dadkan loo celinayo xilliga ku haboon heshiiskani waa heshiis aad looga baaran dagay ee loo yaraaya Soomaaliyeed iyo hay'ad cusub ee qaxootiga ee commissionka cusub ee Soomaaliya iyo dad khubaraay ba ay aad iyo aad u darseen aad looga fiirsaday ah mid aan dadku waxaanay doonaynin aanay ku qorayn jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed dadka ka maqan ee dadkeeda ee dalalka dariska aad daadsan way dareemaysaa dhibaatooyinka haysta xero qaxooti inaanay nololahayn waa la ogyahay waxaase loo sugayaa waqtigeeda in la soo celiyo waqti ay dadku raalli ku yihiin oon qofna la qasbin oon qofna lagu qaadin xoog ee waqtiga loo helo qof waliba meesha uu ku noolaan lahaa hadday tahay meel u dego hadday tahay cunto hadday tahay hadduu shaqo doonayo shaqo iskuulo caafimaad waxyaalaha ay halkan ku haystaan marka halkaa looga suurageliyo ayuun bay noqonayaan maaha wax la dadajinayo maaha wax lagu xoogayo dadku taas waa inay fahmaan intay doontaha qaadato heshiiskan waxaanu ku gaadhnay in dadkan aan la qasbin inuu qofku iskiisu yidhaahdo waa noqonayaa sidaa la socotaan hadda ilaa 80,000 oo qof baa iskoodu noqday iyadoon cidina garab ka siinin kuwa badanina way rabaan inay noqdaan waxaanu markaa dowladda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ay diyaar u tahay dadkeeda jecel inay soo noqdaan inay soo dhaweyso waxna la qabato muddaba waxaanu ka shaqaynaynaa sidii caalamka looga heli lahaa gargaar ama taakulo dadkaas sidii loo dejin lahaa ballanqaadyo badanna way jiraan the three parties the federal republic the government of kenya and UNHCR for working so closely together to develop this tripartite agreement Let me also say that it's a beginning of a journey of hope. It's the signal that we've been waiting for. And I think all of us have been wanting to see this signal for a long time. It's a signal that says that our neighbors, that our brothers and sisters in Somalia are on track. They're on track to fully and truly and effectively stabilize their country. Kenya needs a very strong, a very stable, a very secure neighbor. It needs a neighbor that it can also work with to develop and grow this region. So we're extremely happy today that we are sending out that signal, the signal that normalcy is truly returning to our neighborhood. To ensure that the country is safe so that citizens can go about their business normally and those like the refugees who live elsewhere, including Kenya, can find safety at home and be able to go back. Those efforts are underway and we have committed ourselves as a government in Kenya that we will work with the federal government of Somalia in every way and we will not relent and we will not back off until we ensure that Somalia being our neighbor is safe and secure for
for its citizens, because as neighbors, it's our responsibility to make sure that our neighborhood is safe. حمد محمد كذية Universal TV نيروبي. warkaas oo aad ka daawanaysaan televisionka Universal Studio oo ku leeyahay magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan intaan dib u kulmi doono warkayaga warka xiga waa Awul Daahir Nabadiino.